dabarbarkayga waxaa taagan Axmed Saki Daahir Xasan oo ka tirsan wariyeyaasha madaxtooyada Soomaaliland, sidoo kalena ahaa wariyihii gaarka ahaa ee madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamuud Silaayo. Maanta waxaanu la qaybsanaynaa oon la garab taaganay farxadda na kulmisay ee qalin beddelashadiisa heerka labaad uu ka diriyaariyey jaamacadda New Generation. Maanta waxa uu qaatay shahaadadaasi heerka labaad aan horo tilmaamnay. Waxaan wax ka weydiin doonaa Axmed Saki dareenkiisa gaarka hambalyada. Xamse walaal, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa adiga iyo baha TV-gaaga CBA iyo cameramankaba. Waxaan idin leeyahay walaalo, sidaad noo sharafteen ee noo qiimeyseen, Ilaahay ha idiin sharfo. Waanan idinka mahadnaqaynaa. Sidaad sheegtay walaalo, jaamacadda New Generation sanadka 2020-ka ardayda ka qalin jebisay ayaan maanta ka mid ahay, gaar ahaana qaybta masterta siiba kulliyadda xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda ayaan maanta ka qalin jebiyey. Dareenkayga haddii aan soo koobo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta soo afmeeray ii shahaadadii labaad ee waxbarasho. Waxaana jecelahay insha allah inaan sii wato haddii alla yidhaah waxbarashada oo aanan joojin. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiintay, in qoyskayga, gaar ahaan xaaskayga iyo carruurtayda, oon iyagana si gaara ugu mahadnaqayo. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo maamulka jaamacadda, in macallimiintii iyo ardaydii maanta qalin jebinaysa. Yaad fariin gaara u diri lahayd maanta haddii aad istiraahdo fariin u dir, ama dhallinyarada, amba waayeelka, amba waalidiinta cidii doona? Waxaan jecelahay wallaahi inaan fariin u diro oo aan bogaadiyo cid kasta oo maanta ku foogan fiilka waxbarashada. Waxaan jecelahay qof kasta oo maanta waxbarashada ka niyajabayna, waxaan doonayaa inaan rajo geliyo oo idhaaho waxbarashadu ma dhammaato dhowr iyo toddobaatan jirnaa maantana la qalin jebiyey oo intaasoo shahaadado kala duwan qaatay. Cid kasta oo waxbarashada jecel iyo cid kastoo kasii jeedaba, kuwa kasii jeedana waxaan leeyahay waxbarashadu waxa u yar baahantoon samir, kuwa ku jirana waxaan leeyahay halkaa kasii wada.